gardiga hoyta sin la iswe tathani miyo maxamed oo imo hoyta fanaaga xiyo beet king ethiopia premier league keenna ma hayto ayaa mihi degir walaayi kimal xara addis ababa ke tonna kaado arba min ci fanaala ay keenna degir li addis ababa ay miraaxin oo ku gaxtin tinu fanaa hedeg gaxtin tan degir aku ku addis ababa magaala de konooyi leeg alaylikii la xabule degaxiinihan dhalootay degaxiinihan digirta ku dhicitay tan imkay 40 jana maykeeti ah keenay ka taas ruucitay tan imitan bulim ta digir li 40 jada taas tan tan gool fiqaadu mukunantay ta xulusa ka namma gool fiqaadu mukunantay ta xulusa ka taas ruucitay tan imitan bulim sidama ka direedo afnaal yakeenihan digir li sidama direedo ka sidux ke fuyahay yigazu bogali namma gool xulusa ka salamoninki gooltay xulusa ka sidux ke fuyah ta isu dhicitay tan imitan bulim kala ka tuna sa ku tiba premier league ta ku tan tan digir wa ka ay hadiya hosana ke bahar dar fanalay sagla saacad ha digir imsila dhuk aan balan in ke wal kitte kana ma ke tuna ka du fasil kana ma fanal yak wa hin han digir ta banke namma saacad ha akle ar dhuk aan balan afageen hin tifana.